أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. كلنتي وعنا ونعكسن داوديا شقيم بيقدرين تمدنا وإدلهان تمن بلكس وجوكتامبا ومركلة مقالك سومالي دا وإن الله رمضان كريم. وحن دين رجينا ملا جوكتان با همباليو ايان دلينا هاي داو ديال برامج كان انهي نوحا وكساب سنان دونا ارماس نغو جعل انا سودو وينو ننكم اذا قونيهان ادا سومالي دا يكونو المقالة ترونتو سوو وينو وكسو قد بيو عشر كساب سنان من نمدا ايو دي جيركا انغو عموان وادقني محاكا لقيا مسلمين تا دينتا اسلام كوام دين هادي تركا هذا شا ودي جير ايا من نمو واكن انجينير احمد الشيخ حسين وارنتا اينو سو قد بيا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على ظالمين. ولا ليال سلام كدب آد أياد أمها تنتهين موضوع أن ما أنت وحق ساب سنة هاي محا مسلمين تكالجيي حديب أي حيستان هالكتاب يدو أن لسويدينين ماشا أي أدونك كتاغيهين oo ah xaalad runtii laga tiiraanyoodo dadkii ahaa dadkii la lahaa inay hoggaanka u qabtaan adduunka oo maanta iyaga hoggaanka loo hayo. Su'aasha haddii laga jawaabo, nin walba wuxuu la aadahayaa meel maadaama lagu kala duwan yahay fikradaha. Haddiise loo laabto kitaabka qur-aanka ah, waxaa noo soo baxaysa hal jawaab oo laga midaysan yahay. تاسو اه وحا لاودا هايستا كتبو فير صودا كتاب كربي ما دوني انا وحدا ان عد ام اندرو ما دام النوم والبابا لا راشي تيسا ما كان اصول لابتو موضوع ان الهي سبحانه وتعالى كون كان مركو ابوري وحودتي نظام وكسوده ومرنا ما عن اسبدل لهين واكتهينو الدنيا دا لمن كوح اختراعه سيدا بابورتا تي في يدا ديارة دها وحا اي صور راعيان نظام كي وكسوعن لها سيدا درادت alla ayaa ugu farsamo wanaagsan markuu koonka abuuray insaanka uu ku xijiyay wuxuu soo raaciyay rasuul buu soo diray rasuulshaasna wuxuu soo raaciyay nidaamkii ay ku socon lahaayeen nidaamkii ay ugu talagalay inay gaarsiiyaan ummada ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay وإن من أمة إلا خلا فيها نذير ما تشرى أمة وصنصوم مرين مد أدقى ميالك لألا وحو ليه رسولا مبشرين ومنذرين لألا يكون على الله لألا يكون للناس على الله حجة بعد الرسول رسول أبشاريسة أندقتة سيأيان ذاتك ألا أغوهل حجو رسوشا كدب معانو وحاوية إنا ينقرانين من مرسيه هلين أو أران ألو وحبا ما أنان هلين أياه رب أغو تلقالي إلهي النبي النوح إله ما أنت إلهي سبحانه وتعالى وحو ديمها وحو ديمها سوابقا أوران كم ذيي شن قضب ألا أولغو مذوبه إلهي سبحانه وتعالى وحو ليه وما من إله إلا الله ميالك ليه رسولك وحا لغو يلي فاعلم أنه لا إله إلا الله لما هو التوحيد كاس
قوم كستنا أفكي ولوسو دري رسول كاس وحال ودري أفكي رسول أفكي قوم كاس إلهي وحليه وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ما تشير رسول أن درني وأننا كسو درين قوم كأنو درني أفكيس معناها وقالنا سعي التوحيدك وحال وصو دري قف والبابا رسول والبابا وحو كفي ذينا هايي أفكي الوصو دري تاسوا مدن ماذا ألي مدن ماذا دينتا لما نخصوشي يؤلن وحي لهايين ولغو دري دينتا إسلامك إلهي سبحانه وتعالى وحولي هاي إن الدين عند الله الإسلام حق ألي وحا دينكا سيستمكا إسلامك كاسنا وألي أولي سوديبو إيادتكا ولغان ولادو نبد تنسى الدحاد من نماذا وحيغا وحيغي لغصو دري كسو دري نبي نوح إيا إنتي كدن بيسي هاوغدن بي نبي محمد صلوات الله عليه وسلامه وحو أها مد كليه مد كدوانا مجرين كوة كليه إلهي سبحانه وتعالى وحليه إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وحان كو وحيوني سيدي أن أغو وحيوني نبي نوح إنت كدن بيسي إلى آخر الآية مد أفراد وامد نمد شرعي شرعي وحي أها ديمها السماوي غا أولن يقومم كاس أنصوم برني إلى نبي محمد وحوها حل كليه إلهي وحوليه شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تفرقوا فيه لما وجدان وحا شرعي لإنكدغي حق دينتا أو سيستم إذيئة وحي أن نفرني نوح إيه أديغا وحي أن كوحيوني نبي محمدو إيه وحي أن نفرني إبراهيم موسى عيسى دمان إن الدين تكون توصنا عذان وأيه كلا تجين Yes, hi, we have here also Western business areas, really. The real people who really create this thing is here. What you can tell us about this new business here today? What's your name, please? Shukwan. Shukwan? Yes. I'm going to talk to you about the Ibrahim. I'm going to talk to you about the Ibrahim. I'm going to talk to you aan ku ah hadii jeer horumarinta ganacsiga iyo furitaanka miinado iyo ganacsato goobo ay ku sameeyaan oo iyo ku kala yaala caalamka daafiisa gaar Toronto si weyn ayaa Soomaalidu uga furtay suuqa qawaayn suuq ayaa laga furay xaafada Western Lawrence waxaan dhawaan ku tagnay booqasho halkaas wariye Muuse Kuulow Cabdulle waa kan oo barnaamijka inoo soo gudbiya asoo la kulmay wareysiin la yeeshay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta Mahadsanid Maxamed waxaan maanta nasiib u yeelanay oo aan isugu nimid Somali Business Center waxaan wareysiyo gaagaaban la yeelanay maamulaha ama MB-ga xaafada Western South York South Western Mike Sullivan iyo ninka iska leh milkiilaha Maxamed Al Amudi iyo rag kale oo Soomaaliyeed oo fara badan oo halka isugu yimid iyo dadkii ganacsatada halka ku lahaa locationada oo ka kooban 8 ganacsato ama 8 meheradood Yes, good afternoon. We have here our MB, Mike Sullivan, York Southwestern. Mr. Mike, can you tell us about the experience about the Southwestern York in the new community coming here? And what's about your experience? This particular experience, this little mall that has been created by this gentleman, is Mr. a one Mr. Alamudi. Okay, I did is a wonderful example of the kind of rebirth of the community that is taking place. This community used to be a vibrant, self-contained community, all in its own, where you didn't need to go to Toronto to do your shopping, to do your worship, to go to school, to be entertained.
And we are seeing that come back. We are seeing that come back in a great way. It means it will be vibrant. It will be exciting. It will be it'll be different, but it's going to be good. It's going to be wonderful. And I really appreciate this kind of activity that's happening here. Yeah, and also we see York Southwestern is changing a lot. The legacy may be 10 years, 2021. There is a lot of vision. What you can tell us about that vision also in the next 10 years in South or York Southwestern? Well, we hope that with the addition of real rapid transit, we still have to push back to Metrolinx on that one, but with real rapid transit along this corridor, and with the redevelopment of the station lands, that will form a catalyst for further improvements to this community. So we could get a community college, we could get the YMCA, we could get a center of a social gathering center, all of which could happen as a result of that. And there are people in this community working hard to see that that happens, including myself. And so we are excited by the prospects. We're a little bit upset about the noise and commotion of the construction and the disruption. That's temporary. At the end, we hope to have a much better community. What about the green train? That's really what you are really now pushing hard, and we see a lot of signs in our community. What do you mean by that, green trains? Clean trains now, clean trains. What Metrolinx plans is to build new rails that could accommodate electric trains, but instead they're putting diesel trains on it. And diesel trains pollute, diesel trains make it harder to breathe, and we'd be the only city in the world with a diesel train to its airport. We need to be modern. We need to be first class. We need to be world class. And to do that, we need electric trains. The Somali business community is really, really appreciate this entrepreneurship that Mr. Amoudi has brought up. And we hope the other communities will, there is actual integration of other communities in this center. And we hope that with this innovation, we'll bring a lot of business activities in these communities. We have here the founder and one of the pioneers in our community, Mr. Muhammad Amoudi. Muhammad Amoudi, we have seen here is really a lot of help in the community. What did we have here today? Well, I was planning these things for such a long time after I created this business, and I thought maybe a lot of people needs opportunity to have this kind of business because it's affordable and coming together and being, you know, alone with a friendly, and also, as you see, this, the business is booming in this area in Western Road. And we hope 2013, 2015 is going to be the place that they be becoming, everybody coming for shopping in here. And in the future time also, we hoping to open, this is, we have only now 8 stores. We hoping to open 800 stores in the future. Farhad way nahi taa awa ina kaso qayb gala xafladan lagu xirayo ayarihi soo jiray muddooyin dheer oo ma caawa diyaar loo yahay in abaalmarintooda la siiyo. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa waalidiinta caruurtooda ee daba jooga oo had iyo jeer inay wax noqdaan, inay waxyaalaha xunxun ka leexdaan u daba jooga iyagana aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waxaa jira sidaad uga warqabtaan aad iyo aad waxaa mahad u leh Muqdisho Football Club oo tiimka isku dayay inay caruurta Soomaaliyeed u qalqaaliyaan, tababaraan, jirkooda dhisaan, maskaxdooda dhisaan si ay uga badbaadaan waxyaalaha xun. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
كلا سومالي وحي كوان دحين دينا دميان دنبابا سبورتي جوج لو سارو سبورت كيرير ايا سيوين لو تبرا تد اسحل قامي او سومالي ايا سيوين هذي جرق ارنتاك عانتو قوهيا فهان سوق عالان كرنا اروكا لو يقانا مقدشو اما مقالا مقدشو لو يقانا عقري بدا عكا مقدشو اما اف سي لو يقانا او اقب تبرامي يتشوكتا حلق حقاقا يحلق قبوبا انتبا هذا هو دوانا يلا سوق بقبي برامجكي وقتها قبوبها لوقا وانتري ان دورك وعلى يقانا وحي قبتين برامج ادو بلارن وانا مهم ان لدي رجليو والدين توعك اقاتان قاعد استلو ايتاك بريان islaam ka dhan dhig kale oo dadash Soomaalidu ay qaataan arinta iyada runtii waxa aad iyo aad uga maqan meelahaas ee Soomaalida oo la doonayo in arinta dad saaran kana ka qaataan hadalka ay saaran yihiin badan oo Soomaaliyeed oo si weyn isu saaray ama isu eegay muslim arinta isaga dhigay waxaan qabteen barnaamij aad u ballaaran sida barnaamijka Bisho FC oo isagu aan mid joogta hadi jeerna okay. ودكه waxaa la baraa dibiga waxaa la baraa horumarinta waxaa la baraa sidi ay jirkooda iyo maskaxdooda iyo maankoodaba oo ka qaadan lahayeen horumarinta naftooda iyo dalkan Canada iyo dalkii hooyo intaba hadaba Bisho FC waxaan leenahay hambal iyo mar kale balan soo dhaweeyo madaxa ururkaasi waa Cabdiraxiin ama anagoo jecel inaan wax ka weydiino arrimahaasi uu soo toobay arrin ku soo dhaweeyo muqaalka Soomaalida maxaad naga qaybsan kartaa waxyaabaha aad qabtaan iyo sida ay wax walba idin ku suurto galeen bal wax yar dadweynaha u faafay ururkan waxa uu yahay waxa aad qabtaan garoomada aad ku ciyaartaan xilliga aad ciyaartaan dadweynaha soo gudbi bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed wa maasanta adiga tv-ga muqaalka soomaalida xaflada xilitaanka naadiga muqdisho football club winterka ayaa waxa la soo gabagabeeyay maanta marka xafladaas oo ay ka soo qayb galeen dadweyn aad u fara badan waxa meeshaas lagu gudoonsiiyay bilada ee koob ciyaartooda naadiga Muqdisho Football Club naadiga Muqdisho Football Club waxa la aasaasay sanadkii 2009 waxana lagu aasaasay magaalada Toronto waxana ka ciyaara dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo daadooda ay u dhaxeeyso 5 ilaa 15 jir naadiga Muqdisho Football Club sababii loo aasaasay waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku nool magaalada Toronto looga ilaaliyo waxyaabaha xunxun sida muqaadaraadka loona baro jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta leh activity loogu sameeyo si ay ugu wantoogaan waxyaalaha xunxun ee banaanka ku sameeyay naadiga Muqdisho Football Club muddadii uu dhisnay wuxuu ka qayb galay ciyaaro badan oo ay la yeesheen kooxo kala duwan oo ka tirsan magaalada Toronto sida community sporting FC ee Portugiiska Eritreanka iyo Muslim Youth Soccer League waxa kale oo jira ciyaaro saaxiibtinimo aan la yeelan kooxo Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Toronto sida SMK, EFS, RRS iyo CSA naadiga Muqdisho Football Club waxa uu taagan yahay horumarinta carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto hadii aan wax idin kaga sheego naadiga Muqdisho Football Club waxa ka tirsan dhalinyaro koojisha oo aad isu xilqaantay waxa ka mid ah Haaji Ciise Raage, Muhiidiin Xeele, Cabdi Fitaax Satte, Maxamed Cabdi Iskalaaji, Coach Bill, Saman Rufaaci iyo Bernan Wayad oo inta uu taagan inay ilmaha Soomaaliyeed ay wax u qabtaan waxa kale jira dhalinyaro badan oo ayagana aad noo caawina sida Kamal Qalinle Taizan Ali Burhan iyo Cabdirashid Warsame oo ayaga intaasna la kareeb taagan mararka qaar inay nagu saacidaan waxyaalaha aan ugu baahanahay sida carruurtu aad u fara badan inay naga caawinaan group in aan wax u barno marka naadiga Muqdisho Football Club wuxuu taagan yahay horumarinta carruurta Soomaaliyeed waan u furayaa qof walba inuu ka soo qayb galo si loo badbaadiyo carruurteena Soomaaliyeed waa aragtay waxyaabaha ka dhacay magaalada Toronto oo mar walba wax dhacaan ay Soomaalida ku baraarugto waa hebel iyo waa hebel cunugiisa marka waxaan diyaar u nahay in aan si Alla sida aan wax ugu qaban karno carruurteena Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto in aan ugu qabano waxaan aad ugu mahadinayaa TV-ga muuqaalka Soomaalida iyo dhammaan waalidiinta Muqdisho Football Club oo har iyo habeen la garab taagan caawinta carruurta Soomaaliyeed annagana maadaama aan maamulayaasha Muqdisho FC waxaan 100% aan xoog saarnaa in carruurta Soomaaliyeed ee maanta klabkan ka tirsan in ay berrito noqdaan kuwii wadanka maamul lahay wadanka aan joogno iyo kii Soomaaliya intaba
aad baad u mahadsantahay Cabdirahiin bal imi kana soo dhaweeyay mid kamid waalidiinta anagoo og inuu yahay inay yihiin waalidintu laf dhabarka arinta iyada ah waa Kamal Sheef oo ka tirsan waalidiinta ayaan jeclahay bal inaan iraahdo isla markaasna macallin ka tirsan macallimiinta ka howlgala magaalada Toronto inuu dadweynaha la qaybsado arinta iyada ah Kamal ku soo dhawow maxaad nagala qaybsanaysa ururka ama ururka loo yaqaan Muqdisho FC iyo guud ahaan waalidiinta Soomaalida maxaad u soo jeedinaysaa adoo arintan ka faa'iideysanaya Assalamu alaykum dadweynaha daawanaya TV-ga muuqaalka Soomaalida waa salaamantiin kulligeen magacayga waxa la yiraahdaa Kamal Sheef waxaan ahay waalidinta ayaan kamid ahay Muqdisho Football Club loo yaqaan loo soo gaabiyo Muqdisho FC waa football club carruurta lagu tareen gareeyo laga bilaabo age 6 ilaa age 15 programo different levels kala leh waxaan runtii mahadnaq weyn iska leh aan doonayo inaan mahadnaqo maanta tababarayaasha Cabdirahiin Ciise Muhiiddiin Maxamed Iskaraaji iyo Sate oo kulligood runtii aad waqtigood u siiya ciyaalka tababar fiican siiya marka aniga waalidiinta waxaan leeyahay in courage gareynaya waalidiin kale time fiican geliya carruurta especially physical activity go wuxuu kordhinayaa in mental iyo physical activity go wuxuu increase gareynaya carruurta physical and mental activity go the two marka kalsooni buu siinayaa teamwork buu barayaa waxyaalo badan buu barayaa wuxuuna ka fogeynayaa waxa xun oo dhan maanta waad aragtaan carruurtii generationkii hadda ka horeysay generation yar wixii ka yar 15 years old wixii ka weynaa 15 and up especially wiilasha aad baa runtii destruction badan ugu dhacay dhibaato badan aanu kala kulanay siiba waalidiinta ay carruurta halkan ku kortay marka si looga ilaaliyo waxa xun waa is important carruurta in lagu mashquuliyo waqtiyadooda ay free yihiin ama iskuul aadeen ama dugsi quraan aadeen inay time galiyaan activity-ga sida kubadda cagta, basket-ka iyo wixii la mid ah oo ka mashquulin kara waxa xun oo dhan marka runtii Muqdisho FC waxaan uga mahadcelinaynaa aad iyo aad ayay qayb weyn qayb libaax uga cayaareen inay runtii arintaas suurto geliyaan waxaa kaloo rabaa inaan halkan ku daro anigu waxaan ahay macallin dugsiyada sare ee waddankan waa runtii waan I have a good experience of arutin waxa how easily low influence gareen kara ama waxun say ugu leexan karaan marka runtii wixii hadaan time la gelin iskama hagaagayaan inaga ayaan rabaa inaan time gelino say u hagaagaan marka carruurta runtii waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta hadeen time gelin hadeen waqtigiin aansin iskama hagaagayaan beer iska baxda lama arag waxa la rabaa inaad midhahaad abuurteen maanta inaad ilaalisaan korisaan waraabisaan ka daryeeshaan marka same thing beertii loo daryeelay oo mar hadhowto loo qoodan lahaa midhahaydi waa in ilmahana sidoo kale time loo geliyaa loo ilaaliyaa loo koriyaa loo daryeelaa oo xaq walba not only cilmigooda not only diinta yani runtii aad iyo aad loo baro diintii cilmigii at the same time physical activity is very important kalsooni badan bay siinaysa carruurta marka runtii aad baan hadda ayaa dambe waxaan arkay waalidiinta aad iyo aad bay isu bedeleen waayo experience ayaa laga qaatay waalidiintii hore ee maanta inaga soo horreysay ayaa runtii taas awgeed baan u kaliftay maanta inaynu more time aanu siino carruurtii seenu dariiqii kuwii hore ay qaadeen aynan u qaadin markaasayn u badbaadin carruurteena please waxaan idinka codsanayaa kulligiinba as much time aad gelin kartaan ama volunteer garayn kartaan carruurteena geliya wiilashan maanta volunteeriska oo maanta kalaabyada sida soccerta iyo basketballsha runtii aad maanta magaalada Toronto ugu soo badanayaana ha la caawiyo ha laga qayb qaato ha la